kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaara oo aanu la yeelanayno abwaanbaashe xasan maxamed iyo macalin cabdiqaadir nuur maxamuud oo loo yaqaan oxford oo muddo sanad iyo 8 bilood ah ku xidhnaa jeelasha hargeysa isla markaasna ku eedaysnaa shirkadda samcable oo la jarjaray qaybtiisa gobolka oodweyne ugu dambeyntii maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa muddo 2 sano ah xadigoodii ku salaysay isla markaana markii loo jiriyo muddada ay xidhnaayeen 2 sano ayaa sidaa ugu dhamaaday isla bishan 2019 2019 ayay xurriyadoodii dib u heleen magaalada Hargeysa ayaan kula kulanay ugu horreyn aan soo dhaweeyo abwaan baashe iyo macalin cabdiqaadir abwaanbaashe haddaan ku horeeyo abwaan ugu horeyn ujeedadii haddaad bulshada usoo koobto laydinku soo xilxidhaadiyo macalin maxay horta marka hore intaana su-aashaada ka jawaabin waxaan doonayaa inaan marka hore ilaahay u mahadnaqo mahad oo dhan ilaahay baa iska leh alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay xorriyadeedii noo soo celiyey ee maanta baan laydhayay dibadda ku joognay xorriyadeedii mar labaad ka waxaan u mahadnaqayaa looyaradii hawshayda ka shaqaynayay ilaa maxamed saddexdii maxkamadood ee kala duwanaa ilaa tii gobolka iyo tii racfaanka ee gobolka iyo tan saraba oo ay ka mid yihiin jamaal xuseen axmed ducaale xuseen shabeel iyo mubaarak cabdi ismaaciil iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshayada sii deyntayada ee xarigeygaas uu damqay qurbajooga beesha ee dabadda jooga hadday yihiin guddida guud ee beesha garcajis hadday yihiin cid kastoo arintayada ka qayb qaadatay arin iyo adduun iyo talabo kaga qayb qaatay cid kastoo ka damqatay waxaa kaloon mahadnaqaya xaafadahaygii qoysaskaygii ehelkayagii iyaguna inta aanu xidhnayn maalin walba soo socday ee wixii daruuri ahdeen u baahnay saacad walba nala gu tagnayn markuna iguna caajisin ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa intaa kadib waxaan doonayaan si gaar ugu yar mahadnaqo chief caqal rashiid jambiir oo ilaa maalintii CID-da lanagu xidhay ilaa maalinkaa maanta hawsheeda mar kaliya aan ka bixin xataa fayl iyo damaanada hantidii gurigiisa dhigay inuu nagu daminto oo waqti waqtiyada ka mid a markii aanu xidhnay biliyo 18 cisho faylka gurigiisa dhigay oo damaanad lagu saaray iyadoo isla markaaba habeenkii dambe haddana nala soo daadan doono markaanu habeen maqnayn habeen keliya intaasi waa iga mahadnaq guud waxaan filayaa xariggeygani xarig siyaasadaysan buu ahaa waxaana la xidhay 23-kii bishii afraad 2018 aniga oo intoo ka yimi xaafadayna mooga ninkuurigiisi yar dhaweeyo gurigeygu halkan ku yaalla sheekh shukri nin tagsi gaari yaroo fitisa wataan kuurii sii dhaweey oo 12-kii iyo barkii meelaha tahay ayaa markaan gaadhigii sidaa uga degay ayaa gaawadhida xaashayda booliska iga wareegtay si argagixisale weliba lay qabtay maxaa dhacay taliyaha saldhig ee taliyaha saldhigan maxamed haybe ayaa ciidanka watay gaadhigii maxaa waa lasoo kaxeeyey waxaad moodaysa habeenkii o dhan gaadhiga saldhiga in hub laga baadhayo dhinac walba ka baadh buu yidhahdeen halkaa maxaa ka saqaray bay kolba yidhaahdaan aniga gaar baa lay wareystay ninkani muxuu ahaa ninkani dawaa nin tagsiilo oon screen oo kuurii sii qaad inankii kale gaar baa la wareystay calaayo xal gaadhigii habeenkii halkaas ku xidhnay anigana CID-da lay dhaafiyey ninkii dar ilaahay ay soo qaaday isaga casarkii dambe ayaa la sii daayay anigana CID-da ayaa lay gudbiyay habeenkii waxaa lagu xariyay qololka argagixisada lagu xariyay CTU-da marka subaxii dambe aniga laga soo saari doonaa qayb yaroo kale oo dhallinyaradan kubsigii lagu xidhay markii dambe lay geyn doonaa lakiin habeenkii halkaasaan ku jiray goormaa lagu qabtay halkii baa saadiga lagaa qabtay bismillaahi raxmaan raxiim xilligii lay qabtay waxay ahayd 23-kii bishii afraad 2018 goobta laga qabtayna waxay ahayd magaalada Hargeysa markii la qabtay anoon garan ahayn wax layaalay wax laga doonayo ayaa waxaa dhacday habeen maalinta la qabtay markii sii horeysay in ciidamada booliisku ay gurigeyga usoo daateen maxay ahaydey goor saq dhexa oo afartii habeennimo markay soo daateen guriga aniga way iga waayeen waxay qaateen xaaskayga oo umulahaydoo ilmo yar wadata ayay qaateen iyadii iyo ilmihii yaraaba saldhiga qurac dheer ayaa lagu xidhay dabeeto muddo 3 cishaabay xidhnayd kadib markii 3 cishaay xidhnayd baa xeer ilaalinta warqadda soo qortay soo deysay markaa aniga waxaa laga qabtay suuqa
أساسا هي مرحلة. جدّا حركينا كتّم بيسي. هاي هاي. بسم الله. ورا الحركة يجوحها هارت حرك سياسة ليسن. لبنا إذا نبوح أنا هاي لبنا إنه حسبك وطني كترسن. كان بين كي يحلق على ليه ناس سفي عن حسبك ووسو شقي. طور شد مركز علينا قردوفوين فر بضم بيثيابتي. وعشرة ضد مركها أنا جودة هي جاوم أيا بروبوغاندوين. إذا ماذا سردونك أوجد بيجي أو يري رجعني وواحد كتم بواحد معناها واحد سمينا يا جروب أنا واحد يقول يا ديجي واحد سمي يصير جروب واتسابة وقعد ولا أسبوع حلو يصير قرب شوكت يقول قول شوكت كاسو أتكون متحابين يصير دولة والدولة مصبي حيال صوت ورتي أتكون انقلابي يصير لكن واحد لا يابنا هاي دولة دن ماي حبك ما تشري محبك ما دو يقول وانا سوق الدنيا دي لعلاقة مركز ده كاسة يقول إيه ده يي أو يري إن جروب كاسو سمي يي أو دولة أيو متحابين أيه لكن واحد عيان درها دولة دن إلى صوت دورتي عبد القادر يي باشا مش حابين كرانا كبر قنيسة ده تاسع بقى هو تيجي ده مركز هو راي عيان درها واحد نفسي عنده لدو واحد يبغى بروباغندا يكلو سوق الدنيا أيه مركز هرب وما دلش كي هو كين أيو إن فلتر ويا له تو كلا شان ده يي أن واي هاي والله إذا نحري اللي بدي نبأ مركي الله إذا نحري أن محكمة ده قبل كم رد جح أن أيام مركي أروح حكم يدين قريتي محوها حكم كاسم وهرين محكمة ده قبل كم رد جح ها ولا على هرتو أن إن ير مركي أنا أير النقطة مركي لا يحري أنا جوا وحلاقة ولا قاضي وحلاقة جي سي اي دي ده سي اي دي ده والله ما قيبوت qayb waxa la yiraahdaa CTU da oo counter terrorist unit macna waa qol yar oo laba qof ay galaan oo aan daaqad lahayn oo kulul oo aad ciqaabtiisa aad yaabayso 42 habeen ayaan kaliyay oo aan qof bil aadana la iyo ogoleyn ayaan ku jiray aan hadaan soo noqdo su'aashaada ah maxkamadii gobolku een maxay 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 ama een heerarka kala duwanaaya een hukumkaagu maray ha soo koob walaal horti markii baaritaankaygu uu socday 7 baaritaankaygu wuxuu socday 7 bilood markii 7 bilood socday ayaa maxkamadii gobolka hukum bay soo saartay hukumkaas aniga abwaan baasheba labadayadaba waxba waana lagu waayay waxay tiri xurriyadoodii hal loo celiyo maxkamadii markii maxkamadii gobolka sax gobolka maroodi jeex xeer ilaalinta ayaa rafcan qaadatay rafcanka waxa uu qaadatay maxkamadda rafcanka maxkamadda rafcanka waxa ka soo baxay xukun ayaan daraa ahmaqnimaa cadaalad iyo sharciiga baalmarsan sumcada iyo image-ka Soomaaliland ay leedahay garsoorkeeduna waxyeelo badan u geystay run ahaantina aan qabo inuu damage fara badan u geystay xukunkaas garsoorii xukunka qaaday sidii wax ka warageyga la siidaayay maxkamadda xurriyadooda si celisay labadayada midkiiba wuxuu ku xukumay 8 sano oo xarig ciqaabeed ah waxa kale oo raaciyay lacag dhan 620,000 oo dollar half a million ayay kor u dhaafsii santahay wal gran way lacagtaasi ma ganaaxba ma malax furasha ma magdhowba wax aliyala wax lagu qiimeeyo wala garan way eedana kuma soo dirin wax aliyala waxay tahay labadayada mid ka ayana Hargeysa dhan uga ma bixin anoo nin macalinaane Hargeysa ayaa wax ka dhigay ood weyne waan u dhashay laakiin wali ma tagin waxa la iska leeyahay soo doontay waan fahmi way eedayadu markii hore waxay ahayd wax dad bay kicinayeen waan hore ku sheegay group WhatsApp uu sameeyay markii mug yeelan weeyday intaas ee dayadii hore ah dadweynaha kicinay dabeeto markii taas dhacday ee xukunka axmaqnimadu soo baxay waxaanu raxfaan qaadanay maxkamadda sare markuu socotay ee sideed bilood iyo markii socotay ayay xukun soo saartay ee cadaaladay aragtayadu iyo saddex garsoora baaray saddexdii garsoore markii ka baaran degeen waxaan ay soo malmaluqday maxkamadii rafcanku waxay arkeen inay tahay wax baadil ah meesha uu ka saartay waxay mid kaayay ku xukuntay maxkamadan sare laba sano xalq ciqaabeedkeedu wuxuu noqonayaa walaalo waa 16 bilood annaguna waxaan xidhnayn 20
بلود سيدا كدالي وحن نور ديرادا أفر بلود بان لغو ديرادا سيدا كدالي أي محكبة دي ساري حرية دي دي بنوغ سوحلس واي هاي معنى عبد القادر نور انتي أحد نايدين محاد حسي كرتايا دي باتوين يتعدي ان أذيك شخصيا أتكلاكو لانتاي تشيلا شاركيس ولا لغرتو انتي انحنا وحن صومر يواصل سالديك دي حي يو سي تي يو دا iyo jeelka weyn ee Hargeysa runahantii wax dhibaato oo qorta aniga shakhsiyana dadkeenu marka la yiraahdo waa nin macalina iyo nin abuuna labatay talban sidanay rag siyaasiyadeena waan hayno la garanayo anaga shakhsiyan waxba dhibaato ah nalaaguma soo gaarsiin laakiin waxaad arki kareysa dhibaatooyin fara badan oo saldhigyadeena yaala walaal saldhigyadeena ma aha meel qofka bil aadana lagu xiri karo qol yaro inta leeg baa la gelinayaa 20 qof oo kii sirxaanka ahaa kii xabaglaa ahaa kii tuuga ahaa kii wax soo dhacay kii intiba isku soo galayaan suuli ma laha halkaas ay ku dhaxaarayaan ku dhaxkaajayaan waxay doonanay sameynayaan marka horta waxaan dawladda iyo dadka u soo jeedin lahaa saldhigyadeena in sanitation code iyo nadaafadooda la ilaaliyo ani ciqaabta ugu badan ee ugu dhacday waxa ahayd سيتي ده مركي اللي جليه قل كا اللضاء يعني أفريقيا لبعض تنعشوا أن كل جي كشري قف بالعادنة له إنه يركو ليدي هلا ده إذا ليدي ده ما ده حد إذا سلادين تي ده ليدي ده عدو البوا ليدي ده إنه يركتو وحاليا لو حنق كسب ذينا ما شفته شيء الكوينة هرجي سنتي أنا كشرني واحدة بعتكم أنا وحن أدي هذا قوم هنقيا إذا ماذا أسلوبت أنت أحنا إذا واحد شرين إذا لحدنا oo isla kiiska aan xarigan la waxyeeleeyay ku xidna oo aan ahaanin reemi ninka reermiga ah ee idin la xidna isaga aan arintiis wax kala socota al way jirtaa ninkaas waa nin reermiga waa ninkan kibilka hal xarig buu aan jiray buu nagu yiri waa nin qiraala waa nin reermiga oo dadka reermiga waa dadka daacada runtu maxkamadaha ka sheegay annagana waan ninkayna daba wadeenay mar walba eximer nooga dhigayay isaguna saddexda darajo ee maxkamadahaba wuxuu ka sheegay oo run ahaan ahayd inaanan weligay sarag isna aqoonin aniga CTU-da ku jiray maalintii CTU-da la isku kaayay keenay ay isku kaayay horeysay ayaa jirta marka ninkaas uu jiray walaalo waanan kaga nimid jeelkii saddex sano lagu xukumay xarigiisa waxa uu dhiman afar bilood baa uu dhiman magdhowgii xariga uu jirayna waa lagu xukumay laakiin lacagtii intaan leekeed markii hore la xukumay laguma xukumin imaka waxa maxkamaddu tiri maxkamaddu oo awood leh ayaa soo qiimeyn doonta qiimeynta bay ayaa la gelin doona hadii la hayo sharaal imaka kiiskii la idinku xiray in la idinka waayay imaka maxay la gudboon adiga Cabdi Qadir ahaan maadaama soo baxdeen horta walaalo waxay la gudboon anigu shakhsiyan baan ahay waan baashatiisan u deenayaa aniga kii igu gafay iyo kii propagandada sameeyay iyo kii waxan soo abuuray iyo kii igu dacweynayay mid kastaba anigu waan cafi ilaahay baa kala xisaabtami doona anigu cafis baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii aan ku jiray jeelka Hargeysa ciidamada asluubta ee jeelka weyn ee Hargeysa hayaa ayaan aad ugu mahadnaqayaa sida asluubaysan magacoodu siduu yahay sida ka dheehan ay ula dhaqmaan maxaabiista waxaan kaleen u duceynayaa dhammaan asxaabtii maxaabiistii aan kaga imid jeelka Hargeysa mid kiiskiisu adkaa iyo mid uu fududaa intaba inuu ilaahay farad degdega u soo u furo waxaan aad u magacaabayaa saaxiibkay Cabdimaalik Muuse Culdoon oo kaga soo baxay jeelka oo muddo xarigiisu ahaa 3 sano iyo bad rafaana diiday inuu qaato maxkamadda sare waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo xarigiisa fudaydin karta haday dawlad tahay haday maxkamad tahay haday cid kale tahay in saxufiga ha in masuqulba ku jirteen bal xaaladiisa ma arima caafimaad darro ma jiraan bal xaaladiisa Cabdimaalik Muuse Culdoon oo nin aan saaxiibnahay jeelkana ku wada jirnay run ahaantiina inkastoo aan isku qol ku jirin laakiin maalin walba labadayadu si toosaban meel gaara ama dee intaan wax yaraada meel yaro la yara meereysto qofku uu dee ku yara ma jeclaysado waan israaci jirnay xaaladiisa caafimaad aad bay u fiican tahay waxa propaganda laga fidiyay oo ciidamada asluubta loo soo fidiyay bejkiisa
oo ay dad kale hayaan oo wax lagu qoro ayaa la oran jiray adiga ayaa jeelka dhexdiisa ku qora sidii uu sheegay dabeeto waxa Cabdimaalik waa laga qaaday in san ogeyn ba jeelka waa laga qaaday ma dheera la geeyay inta ma dheera joogay ayaa marar meelo seelada la yiraa seelo macnaheedu waxa weeye qofka ayaa la karantiinimeenaya qol gaar ah la gelinaya wax walba ayaa lagu riday marka ma dheera laakiin filayl alxamdulillah imka caafimaadkiisu fiican yahay marka shalay ka soo baxay aad baan u wanaagsan yahay waana niyad san yahay waana suxufi macnaha samafalaa wax badan dadka u qabtay laakiin aan filayo dadkii uu wax u qabtay way ilaabeen abu ambashi adiga ujeedada koowaad ee lagu xiray marka laga yimaado xariga arrimaha kale aad sheegaysay lagu xiray maxaa ka mid ah waxaan filayaa sida Cabdulqaadir sheegay siyaasad bay ahayd xisbiga wadani baanu ahayn gabayaan tiriyey baa jiray gabayadu baraha bulshada ku wada jiraan 2017kii bishii lixaad gabaygan tiriyey ayaa maalintii dambe bishii lixaad eeda la keenay bishii lixaad 2018kii hal sano u dhexaysay eedii la keenay ICID-du keentay xeerlaanta soo gudbisay ayaa xeerlaanta waxay isku soo lifaaqeen gabaygii sanad ka hor aan tiriyey iyo Muuse Bixuun markaad xukuumadda haysaninba oo isagana eediisa ay dhahaan waa filagadisan Muuse Shaani baa kula haydeen gabaygu baraha bulshada ku jira waxyaalo badan buu ku hadlayaa sixir barar koo kale sixir barar ciriyoon iyadoo lala cataabayo yaa cunaha shicibkii qabtay ee doolarkii cariyey danyarihii calaacalay ayaa cada kasii goostay baa ka mid ahayd waxaa ka mid ahayd in ictimaad ka dhoofiyay marsadii ceeshka soo mariyey cawadii berbera iyo baddii yaa carqaladeeyey yaa gulf cagaha soo dhigta iyo ciidan ugu baaqay sidii qaalin caymada fudayd ciddii u gadaya saxaafadda ku jirtay codka wariyihii waaye jiray dhabu cadaynayay yaa caburinaya oo saxaafadda ciidamada iyo shabaa ku jirtay wuu wajiyo badan buu gabigu ku hadlayey way adoo soo koobaya intaad ku xidhnaa meelahan jeelasha Hargeysa maxaad xus kartaa ee dhibaatooyin iyo tacadi aad soo martay dhibaatooyin sida Cabdulqaadir uu sheegay dhibaatooyinka caamka ah ee dadka oo dhan ee xagga nadaafad darrada iyo ciriiriga iyo waayo ninkii sheekh ahaa ee arrin karo kiis madaniye loo soo xiray iyo kiis sirqaanka ahaa ee markuu meesha soo golkaadii xaarka ku meedhinayay baa isku meel lagu xirayaa taasina waxaan filaynaa dhibaato tahay kii kale aan darajka ahaa ciyaalka ahaa wixii oo dhan baa isku xira ah in dee xiriyaha dadka loo kala duwan nidaam loo kala sameeyo nadaafadoodana la ilaaliyo baan ku talin lahaa xagga jeelasha laakiin wax dhibaato oo gaar ah oo shaqsiyan i taabatay oo gaar ahaan runtii askarta ciidanka asluubta iyagu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa niman nidaamsan oo disiplinkoodii iyo dhaqankoodii iyo arrintoodu wanaagsan yihiin booliiska waxooga booliiskuna lahay rag badan wanaagsanna waa leeyahay mid mid yar qaldanna waa leeyahay bulshada bay ku jiraan oo bulshadan iyo dibjirtan iyo saqaamintan iyo waxaan soo qabanayaan ayay kulli qaar la falgelayaan marka askartuna si fiican bay noo tixgelinaysay intaan xaggan ku xidhnayn iyo intaan xaggan ku xidhnaynba laakiin waxaa igu la yaab badnaa 7-20kii bishii shanaad ayaanu damaanad ku baxnay anigii Cabdulqaadir iyo kamid baan ahayn damaanadda waxaanu ku baxnay 2-12 bay ahayd 2-12kii bishii Ramadaan bay ahayd maalin axada guryahaygii baan ku afuray habeenkii habeenkii waanu maqnayn waxaanu doonnay inuu dabadda isku difaacno oo maxamed xadhaqameedkani odayaashan damaanadda noo soo qaaday ay noogu soo qaadeen habeenkii labaad anigoo suxuuranaya oqol yaroo dabadda intuan baxay un ku yar ka furan kuu toosiyey kaalis xuur kulay ku yar wadaada habeenba askartii oo socotaa dhinac walba ka soo daadatay oo quryihii sidata oo ciyaalkii dhex qaaday siiyo gurigu mararku waxaa taxaddi weyn waxyaalahaas oo kale oo wixii laga dagaalamay hangash beenu sheegi jiray dowladdii siyaad bare saqda dhexe soo bilow ilaara way soo dhacoon hebel bay la baxeen dee wax dhifrin soo dhexeeya ma jiro kamaantay soo daatiika booliiskii shacabkuna inay saaxiib noqdaan baa fiican amarada qabdan ee booliiska la siinayo waxay keenaysaa colaad shacabka iyo booliisku inay nacayb yimaado nabadgelyadu waxay ku dhisan tahay markay shicibkii booliisku saaxiib yihiin ay isdhaqanayaan waayo booliisku meel walba ma joogo shicibka meel walba joogo kii lagu soo laydinka soo daartay dabatana jeelka dib laydinka xilin saldhiga dhexa dibna loo geeyay afartii habeenimo ayaa dibna loo geeyay waxyaalaha igu la yaabka badnaa ee soo maray bay ka mid ahayd kabacdi intaa kadib ayaa deedna kiiskii lagalo sida baan saldhiga dhexa ugu jiray ilaa markii dambe raxfaanka naga qaatay haddana jeelka nala gudbiyay xabsiga ciddii ka dambaysa xarigaaga iyo muddadii aad xidhnayd iyo maxaad ayada ka leedahay muddadan xidhnaa waxay haysaa iminka Cabdulqaadir sheegid 20 bilood baan xidhnayn maxkamaddii darajada koowaad waxa dambigu nagu weydiiyay 8 bilaawyaal bay naga dhigtay maxkamadda raxfaanka ee gobolka maalin kaliya maxkamadda raxfaanku dhageysataa dood afeedla difaaca iyo looyradayada iyo xeer ilaalinta
maalin labaad inay xukun bay ku dhawaaqday maxkamadda gobolku laakiin todoba bilood ba maalin walba dacwad ay talaabo mariso markaatiyal ma haystaan waxa ma haystaan kulba wax la keenay ayaa xukunka noocan soo aniga waxaan lahaa qaranka Soomaaliland inta aan yar dhameeyo waxay igu layaabka ismaan lahayn cimrigay garsooro umad u dhaxeeyo umad mas'uuliyad loogu dhiibay ayaa aqligiisa noocan noqonaya oo sax xukumeey ismaan lahayn waxa uu baahay karin in mala ruwaad laga sameeyaba ayaan ugu isleeyahay si mugu weyn looga hadlo garsooriyasha noocaas garsooriyasha ma waxba laakiin kuwa noocaas taa umadda la gowracaya marka kacaynkaas umadda lagu eegiyo iyadoo xukunka laftiisa maxkamadda gobolka dambi lagu weydo aan lahayn haddana maxkamadda sare xukunka ay nagu riday ee labada sanadooda imika weliba afarta bilood aan soo dhaafnay aad baan u soo dhaweynayaa wax dhiban uma arka xukunkaas ciddii ka dambeysa xarigaaga maxaa kale xarigeega waxaa ka dambeeyey kulli dad basaasiin oo jaajuusiina dadka marka qaranku dhimanayo jaajuusiin iyo dad wax soo dhagadhigaya lagu washaa dowladdii soomaaliya ba saas ahayd niyow kulli odaynin odaya bari la yidhi in dadka iska saamaxo dadna wuxuu ree hebel mooyaan dadka kaloo dhan weega saamax adeer maxaad ree hebel u saamax wadii baa la yidhi nimanka hebel iyo hebel igu dhalay buu ayaan saamaxaa marka kulli dadka badankooda waa iska cafiyey madaxweynaha madaxweynihi isagoo madaxweynihii qaranka laakiin isagaa waxaan tala siin lahaa maxkamadaha inuu u sameeyo guddi gaar ahoo qarsoonoo la aqoonin oo warbixin ka keento isaga warbixinta cadaaladdu si ay u hagaagto sideedaba cadaaladdu hadday lunta nabadgelyada burburta marka madaxweynaha waxaan siin lahaa inuu maxkamadaha iyo garsoorka iyo xabsiyad u dirsado aan la aqoonin oo qarsoodiyo kasoo shaqeeyo wixii fool xumo ay leeyihin usoo gudbiyo si loo soco haa ogaada waxaan u ducaynayaa maxaabiistii xabsigan ku wada jiray inuu ilaahay mid walba arrinkiisa u sikhro ayaan ugu ducaynayaa cabdimaalik masuul doon sidaa uu sheegay in cabdilqaadir saa uu sheegay isagana waan ducaynayaa dadkii samafal ahaa cabdimaalik saxafi samafalaa buu ahaa waxaan filayaa sidii uu ummadda wax bulshada wax ugu sheego waxa weeye jeelka intaanu ku jirnay waxaa jira dad fara badan oo ku dhiban dhibbana markaan leeyahay dad fara badan oo uu xarigu ku dhaafay waxaa jirta qolo la xukumay oo xarigoodii intuu muddo dhaafay haddana aan waxba laga qabanin kulla aadama khadaa wa khayrukum tawaabuun qofku wuu gafi karaa laakiin markaa sifo sharciya samayso ee uu xukunkiisu dhammaado de waxaan madaxweynaha iyo garsoorkaba u soo jeedin lahaa raggaas waa rag cadiban oo dhibaataysan in iyagana de arrinkooda loo eego loo soo dedejiyo waayo xarigoodii intuu dhammaaday ayuu mid kale ku dhammaaday haddana waa la iska haystaa dee markaanu sharcigan meel uu ku qorayo taana ma garanayo daawadayaal intaasi waxaanu ku soo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa aanu la yeelanay abwaanbaashe xasan maxamed iyo macalin cabdiqaadir nuur maxamuud oo muddo sannad iyo 8 bilooda ku xidhnaa jeelasha hargeysa kuna eedaysnaa inay waxyeelo u geysteen xadhigga shirkadda Samkeybal barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada waa kamaradii Cabdiqani Jaamac Kaarshe iyo Maxamed Jamaal Jirde intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe sidaas iyo nabadgelyo.